بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانا ونكسن إذا لهن تيم بدها وضيع الكسر هو هذا برنامج كني دب كهذا آه إنه غضب كني كو أجي دانو وركي وجود دمبي دجال هذا كهول عيا وقوي جدلك إثيوبيا ودولة الدحى جدلك أسي إثيوبيا إيش شجرة سبقولة لحد له إسلام ركاسينا إيش شكتي إن جواب فرب بدن أي كلام وركتي كهذا تي بيلف تكسر هور جدا سعدي هي وجود دمبي سي سيدوكان واحد إنه أجي دانا هاي دا أي سي آر سي oo Ethiopia ku soo dartay 15 wadan ee walaaca ugu xoogan laga qabsan sanadkani ee kaalinta ay kaga jirta ayay inuu eegi doona waxa amurahaasi iyo kuwa kale oo muhiim ah soo indhay wariye ilka case oo dhinacayga fadhiyo oo aan wax ka weydiin doono ee ilka case soo dhaw ugu horeen ee Ethiopia dagaaladii ka holcayay dawladda guulaha xadaa sheeganeysa xagaana kala maraya oo maasanta horta hay'adda sheegtay IRC bal la IRC maahan waana u iman doonaa yadoo warbixinta laakiin waxaan ku bilaabaynaa gobolka Wolo ee deegaanka Axmaarada oo kamid aha meelaha xudunta ama saldhiga ama gundhiga oo aha dagaalada gobolka Axmaarada ka socday ee tan iyo markii TPLF ay soo rogalaysay oo qayb badan oo gobolkaas kamid aha ay qabsatay sidoo kale hadda oo dagaalo ay ka socdaan waqooyiga dalkaasi ama deegaanka Axmaarada meelaha ugu badan ee dagaalada ay isku horumarinayaan labadan dhinac ahaa gobolka Wolo ayaa hadda emirateriga dalka Ethiopia waxay sheegeen in ay guulo ka gaareen dagaaladii cusla ee ka socday gobolka Wolo ee deegaanka Axmaarada gobolkan oo ah gobol istaraatiiji ah oo deegaanka Axmaarada ka tirsan ayaa in badan oo kamid ah mar waxa gacanta ku dhigtay kooxda TPLF markii ay soo laabatay bil ka hor ama ay dib soo rogaal celiyeen halka ciidamada dawladda iyo milishaati kale ee Axmaarada ay isaga horeeyeen ama ay isaga carareen haddase oo dawladdu ay duulaan qaaday muddooyinka u dambeeyayna ay magaalooyin badan ay ka horeysay kooxda TPLF waxa mooda sida militeriga Ethiopia hadda iyaga ay sheeganayaan waa sida iyaga dhankooda ka soo baxaysa in ay guulo ka gaareen gobolkan Wolo qayb badan oo kamid ah sida militeriga war ka soo baxay ay ku sheegeen hadii daawadaashan la wadaagno qoyiga gobolka Wolo dawladdu waxa ay sheegtay in gabi ahaanba ay la wareegeen oo ay ka horeeyeen kooxda TPLF isla markaana gabi ahaanba ay ka saareen kooxdan inta kuma ekeed dawladdu waxay sheegtay magaalada Woldiya oo gobolkan caasimadu aha in ay ka saareen kooxda TPLF ama ay ka xoreeyeen sida lagu sheegay warkan military ka soo baxay Woldiya ama Woldiya waa caasimadda gobolka Wolo waa magaalada taariikhi ah oo fac weyn oo waxa weeye taariikh aad u dheer leh magaaladan wqooyiga waxa kaga beegan dhisi oo iyadana aan ognahay 7 iyo bar ama 27 ka hor in ciidamada dawladda ay gacanta u gashay waxa koonfur bari kixiga iyadana la libeela oo aan ogeyn in iyadana mar dawladdu ay la wareegtay kadibna kooxda TPLF mar waxa weey labaad gacanta u gashay hadda laakiin dawladdu waxay sheegtay magaaladan Woldiya caasimadda gobolka Wolo iyo guud ahaan qoyiga gobolka Wolo ee deegaanka Axmaarada in ciidanka militeriga ay si buuxda ula wareegeen gacantana ugu hayaan qabsashada gobolkan qoyigiisa guud ahaan inta badanna ay sabab u noqotay dagaaladii ugu dambeeyay ee maalmahan dhacay oo dhinacyadu ay iskaga hor yimaadeen sidoo kale deegaanka Canfarta markaan fiirino guulada waan ognahay tan iyo markii hadda TPLF magaalooyin fara badan oo deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta kamid laga saaray dawladdu waxay ku eedeenaysaa kooxda TPLF in ay dhibaatooyin badan oo burbura ay u geysatay isbitaaladii xarumihii dawladda xarumihii waxbarashada iyo maarta goob badan oo muhiim u ahaa isu socodkii bulshada iyo noloshooda waxaan ogeyn in Lalibela garoonkada dawladdu ay sheegtay in markii hore TPLF markii laga saaray inay burburiyeen waxaan ogeyn in goobo waxbarasho ay dawladdu ku eedaysay sidoo kale isbitaalo ay ka dhigteen waliba ciidankoodu xiriir ciidan oo ay ku sugnayeen oo burbur ay u geysteen oo hore aan u sheegnay in dawladdu ay tiri TPLF waa sida daanyeerado kale waxa weeye cadka ama ku cunay ama ku ciideeyay waay marka markii magaalooyinka ay ka baxayaan ee culays iyaga uu soo fuulo waxay sameeyaan wax kasta oo muhiim aha oo waxa weeye nidaamkii dawladnimada iyo noloshii bulshada halkaasi ku sugnayd ama ku noolaa muhiim u aha iyo cagta mariyaan oo ay burburiyaan sida inta badan dawladdu ay sheegto wakiil la soo bandhigay xitaa in masaajid la burburiyay oo iyaga lagu eedeenayay kutubo la googooyay
burbur adigu baaxad oo dawladdu u sheegtay meelo badan ayay u geysatay kooxdan TPLF sadarada waxay sheegtay dawladdu hadda warkeedan ugu dambeeyay 759 dugsi waxbarasho oo ku yaala deegaanka Canfarta in kooxda TPLF ay aqta ku dirtay oo ay burburisay gabi ahaanba ay meesha ka saartay bay dawladdu sheegtay kooxda TPLF ay ku eedaysay inta waxa dheer ee xasuuq iyadana lagu eedeynay kooxdan oo labadan deegaan ee Canfarta iyo Xamarada ay ka geystay marka xaaladu waa adag tahay dawladdu maalin maalinta ka dambeysa waxay soo saaraysaa eedo kala duwan oo kooxdan TPLF ay u jeedinayso waxay dawladdu sheeganaysaa hadda ee dagaalkan ugu dambeeyay in dhulkan muhiimka ah ay ku qabsatay oo magaalooyin badan ay ka saartay kooxdan TPLF TPLF waxa aad u yar shalay ilaa maanta wax war ah ama xog ah ka soo baxay iyaga oo dhanka dagaalka la xiriira xitaa maysan ka hadlin warkan ugu dambeeyay dawladda inkastoo uu yahay mid cusub oo degdeg ah oo mar dhow na soo gaaray maysan ka hadlin iyagu laakiin bal waan sugeynaa wixii jawaab iyo war ay ka saaraan wararkan ugu dambeeyay ee dawladdu ay la wareegtay qoyiga gobolka Woldiya gudahan iyo magaalada Woldiya waa tahay bal hadii aad fiiriso tan iyo intii uu ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ku laabtay furinta hore Woldiya ma magaaladii ugu horeysay ee weyn oo gobol magaalada madax u ah ama de strategy aba miyaa oo ay dawladdu dib u qabsatay mise magaalooyin kala jiray mid magaalooyin badan oo strategy waa ay jireen sida Dese iyo Kombolja oo aan ognahay oo isku xira ee gudahaan Baytobe marka la fiiriyo oo muhiim ah oo xilligii Mingistu waxay la marin TPLF wadanka ka faramaroojiseen ahayd meelihii ugu horreeyay ay qabsadeen guusha u horseeday hadda laftigeeda markay TPLF ay gacanta ku dhigtay loo arkay inay tahay meesha u horseedi doonta inay dhisoba ay qabsadaan dad badanna ay u arkayeen oo ay saadaalinayeen magaalooyinkan kolba cidii gacanta ku haysay inay noqoto cid dagaalka ku gacan saraysa hadda waxa noqoto laftigeeda ku gacan saraysa ay ahaayeen marka magaalooyinkaas strategy ayaa jira laakiin magaalo weyn oo maartay xarun ah oo muhiim ah oo dawladdu tan iyo intii hadda dagaaladii ugu dambeeyay rasuulahu uu qaaday uu hoggaaminayay ay qaaday ay ku qabsatay magaaladan ayaa ugu horeysa oo magaalo weyn ah marka halkaas wax maraya waa tahay bal hadii aynu ugu dambeynayno 10 wadan ee walaaca ugu badan laga qabo ee Ethiopia ka soo muuqatay maxaynu xog ka hayaa hay'adda IRC oo sanad walba daraasaysa wadamada ama 10 wadan markaasi safka hore kaga jira dalalka xaaladooda iyo waxa weeye maartay badqabka dadkiisa iyo maartay ruufaha bani'aadnimo iyo nabadgelyo iyo nololeed ee ku xeeran warbixin ka soo saartay ayaa hadda warbixin ay soo saartay waxa ay ku taxday liis 10 wadan oo ay sheegtay inay tahay wadamada ay aadka looga walaacsan yahay xaaladooda marka laga fiiriyo dhanka bani'aadnimada iyo duruufaha nololeed ee ka jira iyo midda amniga dalalkan inta badan laguma soo darajin xilliyadii hore dawladda ama dalka Ethiopia laakiin hadda waxaa ku jira Ethiopia oo waliba kaalinta labaad kaga jirta horey Soomaaliya oo kale ayaa qayb ka ahaan jirtay oo welina ku jirta dal kale ee markaas xasarada ama dhibaatooyinka taagan yihiin ee xaaladooda laga walaacsan yahay ayaa qayb ka noqon jiray haddasa Ethiopia oo ka soo muuqan jiray awr hore ayaa hadda kaalinta labaad gashay waxaana kaalinta koobaad ku jirta wadanka Afghanistan oo aan ognahay in Taliban ay dib ula wareegeen muddo dheer kadib iyada laftigeeda waxa weeye aad xaaladeeda looga walaacsan yahay iyo qaabka maamul ee Taliban ay maartay wadankaasi ay ku wajahayso xaaladiisa marka Afghanistan ba kaalinta koobaad gashay Ethiopia kaalinta labaad ku jirta Yemen ba saddex ku jirta Nigeria ayaa waxa weeye ku jirta kaalinta afraad shan waxa ku jirta South Sudan DRC ama dalkan Democratic Republic of Congo ayaa lix ku jira toddoba waa Myanmar oo iyadana ognahay qallaasay inuu haddana ka taagan yahay hoggaamiyaha wadankan waxa weeye xabsi ku jira kaalinta sideed waxa ku jirta Somalia oo Ethiopia hadda dhaanta marka la fiiriyo xalka sida uu yahay Syria ayaa kaalin sagaalad ku jirta tobnaadna Sudan oo agnahay dhowr afgembi hadda saxiga maalmaha weyn ay ka dhaceen welina ay maartay qalaas uu ka tagan yahay ayaa kaalinta tobnaad oo wadanka ugu dambeeya ah marka Ethiopia sababta hadda kaalinta labaad ay u gashay waa xaaladda dagaal ee wadankaasi uu ku jiro midda bani aadanimo laga soo sheegayo oo aan ognahay fadhigii ugu dambeeyay hay'adda qaramada midow u qaabilsan xuquuqda aadanaha dalalka ay isu keentay looga dooday arintan isla markaana lagu ansixiyay qaraar ah in baaritaan madax banaan lagu sameeyo madama Ethiopia lagu tilmaamay inuu ka dhacay wax lagu sheegay inuu u dhigmo dambiye dagaal waa tahay aad baad maasantahay wariyaha halka caasa intaas ayaan jeclahay inaan qodobkan ku soo gabagabeyno
inta aynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doono waa baaxda dhabka hadal oo idinkaga sii tagaysa.